runtii sharafay noo tahay caawa inaan maanta shirki ahaa iyo kan caawa baan isugu nimaano xafladan oo ah casho sharaf aan u sumaynay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ka badanna uu naga mudnaa. waxaan u istaagnay waxaa weeye inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa, aana uga mahad celinno booqashadii uu na soo booqday iyo shirkii qiimaha badnaa oo looga hadlayay gargaarka bini-aadamnimada oo uu u gartay asaga iyo xukuumadda dowladda federaalkaba in lagu qabto koonfur galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Yaan rabnaa inaan uga mahad celinno aana soo dhoweyno ujeedada ugu weyn oo xafladan casho sharafka aan u sameynay wafdiga ahayd. mudane ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo wafdiga kula jiraba, anigoo ku hadlaayo afka shacabka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta reer koonfur galbeed, waxaan ku leeyahay ha dhawaaw Baydhabaha ka dhawaaw, beredla koojeeliyaha ka dhawaaw, beredkii dowladda koonfur galbeed ha ka dhawaaw, meel eed iyo eed lakiin ku tawanaya ha ka dhawaaw, meel dowlad la ku fadow ha ka dhawaaw, eedaha kiin dhawaayan. runtii sida aa og tahay oo aan horeyna uga soo shaqaynay dowlad goboleedka koonfur galbeed, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen waxay samaysan tahay waqtigii aniga lay doortay 7 bilood, yaa waxaa uga hartay saan jeclahay 7 bilood iyay samaysan tahay. xukuumadda waxay dhisan tahay 5 bilood oo wax yar dhiman 4 bilood. intaas waxa aan ka shaqaynaynay oo siyaasadanada ay ahayd oo aan wadno waxaa weeye horumarka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo inuu yimaado isbeddel dhab ah oo ay dareemaan shacabka reer koonfur galbeed marxaladahooda kala duwan ay ku jiraan, oo uu ka mid yahay amniga, horumarka adeegyada bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, intaba inaan isbeddel ka soo galo. waxaa Ilaahay noo fududeeyey oon ku guulaysanay dad mutacallimiin ah oo dhallinyaro u badan oo aqoonyahanno ah oo ka shaqayn karo shaqadii loo idmaday inaan u xil saarnay oon wasiirro ka dhignay, ayagana ay waajibaadkii loo igmaday ay guteen, oo aan aaminsannahay in ay siyaasaddii koonfur galbeed oo ay ahayd tii aan ku hogaaminahay inay fulin doonaan. ujeeddada ugu weyn waxaa weeye oo aan leenahay oo aan ka shaqaynayno oo siyaasaddanada ay ku salaysan tahay inaan abuurno jawi iyo siyaasad deggan oo Soomaaliyeed, oo midnimo Soomaaliyeed leh, oo wadajir iyo wada shaqayn leh, oo leh xiriir dhab ah oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada siday u wada shaqayn lahaayeen, ay u ahaan lahaayeen hal dowlad oo midaysan oo federaala sida adduunka uu federaalka uga shaqeeyo. siyaasadanada taasay ku salaysantahay mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen waxa aan toos ula shaqaynayno oo aan ka tirsannahay waa dowladda federaalka. siyaasadda aan ku shaqaynaynana waa siyaasadda aad ku shaqaynaysaan dadka reer koonfur galbeed iyo shacabka reer koonfur galbeed iyo xukuumadanadaba waxay u diyaarsan yihiin dowladnimo iyo midnimo iyo wadajir. sidaa la socotid mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dadkan reer koonfur galbeed fikirka ay soo jeediyeen waxay ahayd maadaama xornimadii la qaadanayo in federaal la ahaa si Soomaaliya ay u gaarto nidaam maamul hoos laga soo bilaabayo oo korna ku dhammaanayo oo laga tago wax kale. waxaa Ilaahay qadaray markii 37 sano xornimo la lahaa in wixii ayaga ahaa oo odayaalkii iyo awowayaalkeen ay ka hadlayeen maanta loo soo noqday iyadoo weliba fahan fiican aan laga qabin. aad baa naga xunahay in Soomaaliya federaalka sida ay u fahantay uusan ahayn. federaalka ma aha nin kasta tuuladu joogo inuu asaga leeyahay oo go-aayo. federaalka adduunyada dhanba siba uu isticmaalaa, siba ugu dhaqmaa. adduunka dhan baa federaalku u samaysan, dowladaha dhanba system uu leeyahay. laakiin annaga waxaan rabnaa inaan sidii waagaas ay Soomaalida ay federaalka u fahansanayn ay u fahansanaayeen awowyaalkeen ay ugu doodayeen, maantana inaan hormuud ugu noqono federaalka wanaagiisa iyo waxtarkiisa iyo Soomaalinimada sida laysugu hayo iyo sida laysula jiro iyo sida khayraadka loo qaybsado
iyo sida dalka loo wada leeyahay iyo in midnimada soomaaliya calanka soomaaliya mid uu yahay iyo in qaranimadii soomaaliya la soo celiyo yaan hormuud rabnaa inaan uga noqono hadduu ilaahay yidhaaho waxa aan ku shaqaynaynana fikirkaas iyo afkaartaas waa insha allah mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen saa la socotid koonfur galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol saddexdaas gobol waa gobollada ugu barwaaqada badan soomaaliya sagaashan iyo kowgii wixii ka dambeeyey waxay ahayd dalka soomaaliya meesha laga karo bajetkeeda iyo miisaaniyaddeeda magaalada ugu afgooye waxay ahayd a plus ay ahayd miisaaniyadda markii ayada ay teeda karto yay waxay kami jirtay degmooyin kaleo ka badan waana kulligeed gobolka oo dhan waaye baay iyo shabeellada hoosaba saasay ahayn gobolka bakoolna saas uu ahaa waa meesha ugu dhaqashada badan xoolaha iyo wax beeda laga dhoofin jiray bay ahayd marka saddexdii gobol oo soomaaliya ugu dhaqaalaha badnaa oo ugu nacfiga fiicnaa oo ugu nolosha fiicnaa oo ugu soomaalinimada fiicnaa oo soomaaliya oo dhan ay soo aadi jirtay oo loo soo dalxiis tegi jiray oo loo soo deegaan tegi jiray oo loo soo soomaalinimay oo dhanna ay ku sinayd cid kastoo soomaaliya ay ku nooleyd waxaan aad uga xunnahay maanta markii ay dowladdii burburtay kadib in ay ku habsatay masiibooyin rabaani ah iyo mid dabiici ahoo dad ay ka abuureen oo ah abaaro iyo colaad iyo dhibaato aysan xaq u lahayn inay ku habsatay ilaahay baa ka qaadi karo laakiin waxaan rajaynaynaa oo qorshahanaga ku jiro oo aan go-aansannay haddaan nahay dowlad goboleedka koonfur galbeed inaan ku hogaamino dadkan gacmahooda ay kaga baxaan oonka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo abaarta iyo colaadda ay ku sii ceshtaan amnigooda iyo ay isku tashtaan ayagoo kaashanaya oo gacan weyn ka rabo dowladda federaalka hadduu ilaahay yidhaaho haddii aan ka helno waan aaminsannahay inaan ka helayno dowladda aad ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka tahay gacan buuxdo inaan soo celin doono amnigii dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen sidaan kuu sheegay saddexdaas gobol oo saas khayraadka u badan wuxuu ka kooban yahay 18 degmo 18 degmo runtii sida loo suubiyey degmooyinka waa 5 degmo oo gobolka baaye iyo 5 gobolka bakoola iyo 8 degmo oo shabeellada hoosaa 18-kaas degmo ka kooban yahay waxa ay xaq u lahaayeen sida muuqato maabkan uu u samaysan yahay degmooyinka baay waxay xaq u lahayd ilaa iyo 10 degmo ama 8 degmo oo kale inay helaan poblationka joogo iyo deegaanka iyo masaafooyinka ay isu jiraan shacabkaas nasiib darro xukuumadihii jiray iyo systemkii horey u samaysnaa umaysan helin janis ay ugu samaysmaan degmooyin waxaa la helayaa deegaan 150 kilometr 160 kilometr oo aan degmo lahayn deegaan waxaa la helayaa 180 kilometr oo laysu soconayo oo aan degmo lahayn oo populationkii iyo dadkii meel walba ay joogaan waxaa suurtagal ah degmada baydhabo in laga xukumo meel dalan dolo la yidhaaha oo markay ugu yartahay 200 kudhawaad kilometr u jirta waxay xaq u lahaayeen in degmooyin intaas ka badan la suubiyo nasiib wanaag ma suurtagelin waxaan ka rajaynayaa markii ay imaado in soomaali la fiiriyo maabkii iyo dheelitirkii iyo xaduudihii degmooyinka inay heli doonto sidaasoo kalena bakool waay marka 18-kii degmo 4 degmo oo ka mid ah waxaa haysto shabaab 14-ka kaleo degmo xor weeye nabad weeye dadka reer koonfur galbeed baana ku nool ciidamadii iyo maamulkii aan samaynay baana ka shaqaynayo nabad bayna qabaan cilladda ugu weynoo jirta intaas ayaga oo horta ay qabaan dhibaatada ah waxay tahay magaalo magaalo u socon karta ma jirto caqabadda ugu weyn oo na haysato oon u istaagnay oo 4-6 bilood oo ay xukuumadda annada jirtay aan ka shaqaynaynay la doortay waxay ahayd in laysu furo jidadka reer koonfur galbeed kan ka baxaayo afgooye oo shabeellada hoose maraayo oo tagaayo baraawa kan ka soo baxaayo afgooye oo imaanayo xamar afgooye ka soo baxaayo oo imaanayo baydhabo
كم بيدابا كبحاي او تغاي بكور عذر الى يعل برد الى حدودها اي لا دهي دوله جبلات كون فوق دغمه دغمه صحون كرتمر قرشها انو استاغني وي وان كرجين ان مدن رئيس الوزراء كخيغان دوله فدرالكا waxay ku jirtaa qorshaha national security ga in la furo jidka xamar iyo baydhabo sidoo kale la furo jidka baraawe iyo afgooye sidoo kale la furo jidka baydhabo iyo bakool waxaan codsanaynaa waxaan rabnaa fariinta ugu weyn qaadaysi inay noqoto anagoo og inaan laga shaqeynayo oo habeenka maalin loo taagan yahay aad wadan haddana mar labaad waxaan ka codsanaynaa inaad fariintaas dhageysid oo ay rakoon fur galbeed maanta u baahan yihiin in jidadkii la soo furo jidkii halbowlaha u ahaa oo dhaqaalaha ka soo galay oo ummadda reer koonfur galbeed isu maraysay oo wax walba ay ka filaysayna kan weeye ka noofo mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen saa la socotid koonfur galbeed waxay leedahay bad weyn oo xuduudka ugu weyn ee soomaaliya badda ah maamulada ay leeyihiin badda ugu weyn bay leedahay laga bilaabo baraawa korkeeda ilaa iyo jaziiro oo afka xamar ah badda ku taallo waxay hoos timaadaa koonfur galbeed saa la socotid koonfur galbeed ma leh xarun ganacsi waxay xaq u lahayd inay dekad hesho dekad ganacsi iyo dekad kalluumaysigo waxaan diyaarinay oo noo qorshaysan in la helo laba dekadood dekad ganacsi iyo dekad kalluumaysi lagana kala furo baraawe iyo marka hadduu ilaahay yidhaaho waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalka gacan nagu siin doonto arrintaasna ay nagala shaqayn doonto si loo helo dhaqaale iyo nolol ku filan dadka reer koonfur galbeed ayna isugu filnaadaan noloshooda iyo horumarkooda mudane ra-iisul wasaare mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka dadka reer koonfur galbeed saan horey kugu sheegay waxay haystaan khayraad tiro badan waxay haystaan nolol ku filan waxay u baahan yihiin dowladda federaalka inay usoo jeesato annagoo gacan siinayno dowlad goboleedka koonfur galbeeda waxaan diyaar u nahay si qalbi furan oo daacadnimo ah inaan shacabkan iyo dadkan ugu adeegno aadna nagala shaqaysaan sida ay ku heli lahaayeen inay khayraadkooda la soo baxaan oo ugu horeeyo kalluumaysigii beerihii xoolihii iyo weliba jaaniska ugu fiican oo jiro markii la suubiyey baaris in khayraadka ugu badan ee batroolka ah ee soomaaliya maanta ay rajada ka leedahay inuu ku jiro koonfur galbeed gaar ahaan gobolka shabeellada hoose ayna caan ku tahay gobolka baayna macdanta uu ku jiro isagana waxaan rajaynaynaa haddii dadkaas ay helaan jaaniskaas nabadeed in soomaaliya oo dhan loo soo shaqo tegi doono nolosha soomaaliya dhanna laga habeyn doono inta ay noqon doonto mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen annaga mabdi'iyan waxaan aaminsannahay oo aan taageersannahay oo aan ka shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka soomaaliya inay tahay soomaaliya mid ayna isku soo noqoto iyadoo walaal ah oo isjecel daruufaha iyo dhibaatooyinkii hore oo la kala tirsanayana si xal ah oo midnimo ah oo walaalnimo ah oo isu tanaasula oo aday kugu fiican tahay aday kugu fiican tahay lagu xalay waqooyi iyo koonfur na laysu keeno sidii shalay ay isugu yimaadeen oy walaalaha ku ahaayeenna maantana laysugu keeno oo weliba waxaan aaminsannahay sidii shalay ay dadka walaalaha naga reer waqooyiga ah ayaga oo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo soomaalinimo jecel xornimada horteen qaatay intay la soo baxeen calankii ay keeneen koonfur ay ku soo dhoweeyeen walaalaheen sharuud la-aan ayagoon jecel midnimada soomaaliya aysan wax sharuudo haba yaraatee aysan ku xirin ay yidhaaheen waxaa dan noo ah soomaaliya oo mid ah oo xal calan leh maanta annaga haddaan nahay reer koonfur galbeed waxaan qabnaa in koonfur iyadana sidaasoo kale sharuud la-aan intay maanta calankii soomaaliyeed qaado guddi iyo aan la dirine sidii loo sii wado waqooyi la geeyo la yidhaaha waa idiin soo celinay waa idiin keenay wax sharuuduhoon ku xiranna male maanta talada soomaaliya adinkay idiin taallaa si allaaliya sidaa ku talisaan baanu yeelaynaa soomaaliya oo mid ahaan inka rabnaa wax allaaliya wixaad qabteenna ka raalli ahaada soona dhowaada noona taliya in la yidhaahaan aaminsannahay dadka ka shaqaynahaya nabadayntaas iyo midnimada ummadda soomaaliyana hormuud baan ka nahay hadduu ilaahay yidhaaho mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaan kaloon aaminsannahay
oo siyaasadda annada ku saleysan tahay wax la yiraahdo xasilooni siyaasadeed oo ah in dadka Soomaaliyeed oo nidaamka federaalka loo bandhigay lagu wada shaqeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si is-afgarada oo heshiisa oo isla socda oo is-ixtiraam leh oo wada tashi leh in lagu wada shaqeeyo si toos ahna aan ugu xirannahay dowladda federaalka hadduu ilaahay yiraaho. Mudane ra-iisul wasaare ku xigeen, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo wafdigaadaba. Waxaan kaga mahadcelinayaa maashaha aada noo timaadeen iyo sida sharafta badan oo aada maxay ahayd noo qiimeyseen, waa idin jecelnahay. Waxaan rabnaa hadduu ilaahay yiraa intaan iyo waqti ka badan binaa nala sii joogtaan, waxaana ka fikiraynay muddo dheer aan sugaynay oo ra-iisul wasaarahana aan ka codsanay in xukuumadda aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka tahay siday u dhan tahay ay noo timaada magaalada Baydhabo oo inta ay ku shiraan shirkoodii qamiislaha ku qaataan hal isbuuc nala joogaan ay arkaan dadka ay wasiirada u yihiin ay xukuumadda u yihiin gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ay dhegaystaan daruufaha ay qabaan xukuumadda ay la wareystaan ay waxaan u baahannahay nagala shaqeeyaan. Yaan aada iyo aada u codsanaynaa adaa fariinta ugu dambeysa qaadi doontid oo geyn doontid. Aada iyo aada u mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhoweynaynaa mikrofoonka. Aada iyo aada u mahadsan tahay.